siyaasiga Farax Macalin oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Kenya oo ka hadlay arrimaha Jubaland ayaa waxa uu eedeyn u jeediyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Madobe oo uu ku eedeeyay in uu ku fashilmay wax ka qabashada xaaladaha amni darro iyo kuwa bulsho ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle waa deegaanada maamulka Jubaland gaar ahaan gobolada Jubooyinka. Waxa uu sheegay siyaasiga Farax Macalin in madaxweyne Axmed Madobe oo muddo ku dhow 5 sano halkaas maamulka uu ilaa hadda aysan jirin wax horumar ah oo uu ka sameeyay deegaanadaas. Waxa uu sheegay in taa beddelkeeda uu isagu ku mashquulay waxyaabo isaga u gaara oo ay ka mid yihiin dhoofinta iyo jaridda dhuxusha deegaanada maamulka Jubaland sida uu yiri. Wada yar baa la furtay toos, Ismaaciil baa la tagay. Intii maxay ahayd badamadoodii oo maarti geedaha laga guranhaa dhuxusha maarata la dhufsanhaya oo ay heshiis ka yihiin iyaga Al-Shabaabna waa lagu howlgalay wax ilaahay untay oo dan oo loo hayo ummaddaha iyo dadka meesha ku nool ma jirto. Kismaaciil dad ka soo tagtay ma iman kartid, Afmadow iyo Qoqaani saa doonto ma iman kartid, ilaa iyo Dhoobley saa doonto ma iman kartid. Waxa weeyaan uu kala xiranyahay waddanka, waddankii lama sifeyn. Marka wixii bedelkii un sifeynta lagu jiri lahaa oo ololay iyo daryeelihii ummadda iyo bulshada adeegooda guud iyo qaxootiga sidii loo rari lahaa oo loo dejin lahaa dhulkii oo beerihii wax soo saarkii loo qaban lahaa, nabaad guurkii sidii loo ilaalin lahaa oo loo badbaadin lahaa, dhirtii loo badbaadin lahaa, xataa uma engoyna sidii maaragtay iyaga oo qashab ahaan u gadahayaan waa hardwood, waa the most expensive wood you can find anywhere. Hardwood ahaan uma gadahayaan, waa dhuxul baa laga dhigahayaa. Marka waxaad moodaa meeshii inay tahay waa tirtir, wax alla waxaad ka boobi kartana ka boob iyadoo oonan waxba aanan u harin oo lama degaan meesha ugu dambeysay ka tag weyaan.